gobolka dhalinyarada degmada Jowar oo horkacayo gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhex Furtuun Aadan Axmed iyo duqa magaalada Jowar ayaa waxaa maanta olol nadaafadeed oo lagu soo celinayo bilicda magaalada Jowar ay ka qabteen qaybo ka mid ah magaalada Jowar. Markii ay soo idlaatay ololaha nadaafadda ayaa waxa ay saxaafadda kula hadleen fagaaraha magaalada Jowar. Ugu horreyn ayaa waxaa madasha ka hadlay mid ka mid ah dhalinyarada degmada Jowar. Waxaan qashin ku gubnay xaafadda kul mid gaaraan garoonka garoon kubadda cagta agtiisa. Miya waan garab taagan tahay gudoomiye, waan garab taagan duq magaalada. Waxaan ka codsanaynaa gudoomiyaha gobolka kan degmada iyo kuwan Niir Shabeelle in wax fiican ula qabta dhalinyaranahay. Waxaysan dhankiisa ka hadlay duqa magaalada Jowar Saalax Muday. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee gobolka iyo dhalinyarada dhammaan maanta kasoo qayb gashay nadaafadda, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaad arkaysaan, maanta waxaa shaqo weyn laga qabtay garoonka Stadium Jowhar ee Kulmis ku yaala, kaasoo agtiisa uu ahaa meel maaragtay dadku ay iskaga shubaan qashinka. Waxaan ka codsanayaa bulshada degan Kulmis inaysan mar dambe ku shubin webiga jiinkiisa qashinka, sababtoo ah qashinku wuxuu keenayaa cudurro fara badan. Waxaan ka codsanaynaa inay ka daayaan meelaha ay leedahay dowladda ay leedahay inay ka dhaafaan. Nin walba gurigiisa qashinku ka soo bixiyo, ha gubo gurigiisa hortiisa ku gubo, ha ka daayo meelaha aan maaragtay munaasabkaan ahayn, haddana keenaya cudurrada. Webiga agtiisa waxaa ka dhalanaya cudurkaas markuu dhashana biyihii lacabaya ayaa meesha ku yaala. Marka waxaan leeyahay ha ka daayaan, waa magaciisa codsi. Mar labaad waxay noqonaysaa in tallaabo laga qaado qofkii ku shuba qashinkaas. Waxaan leeyahay ha lagu dadaalo, nadaafadda waa shay qaali ah, waa shay muhiim ah. Dhalinyaradana waxaan leeyahay aad aad ugu mahadsantihiin, maalin walba saan ayaad u joogtiin oo aad rabtiin inaad wax qabataan. Waan idinku raacsannahay, waan idin garab joognaa, waxqabadkiinna waa faraxsannahay. Ugu dambeyn waxa iyan dhankeeda ka hadashay gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe Furtuun Aadan Axmed. Waxaan usoo istaagna maanta dhammaanteen anagoo kaashanayna maamulkeena duqa magaalada iyo madaxa mashaariicda inaan sameyno nadaafad dhalinyaradii anagoo ah. Waxaan rabnaa gobolkeena gobol walba oo maxay ahayd bilicdiisa iyo horumar gaara waxaa horumariyey dhalinyaradu. Dhalinyarada iyo maamulka hadday iskaashadaan waxaan qaban karnaa waxyaabo badan. Waxaan rabnaa haddii alla idma, hadda maanta waxaan ka bilownay garoonka agtiisa meel oo aad u wasaq badneed webiga agtiisa, iyadoo aan ognahay webiga dad badan inay ka biyacdaan oo tuulooyinka ah cudurada inay ka dhacaan. Marka waxaan rabnaa inaan hawshaas aan wadno, inaan maxay ahayd xaafadaha dhan iyo maxay degmo walbaba degmada Jowarna hadda waa ka bilownay degmada Jowarna aan wadno. Hadafkeenana wuxuu yahay horumar, inaan sameyno isbeddel. Dibaan Cabdulla Maxamed, Liibaan Lakiman, Star TV, Jowar.